بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ارضي وبرنامج كيني تحناها كبر حسابته اونلاين ميل كاستي جوجل كاستو جوجتو واحنا سيجي بقبيني شنو متري حسيت ان حسيت كل سنه واحنا قادنا انفيرس اوف ساين فاكشن ان ليتس كي سورت وركس ساين كي يكس كي سكو ذا تشيرا وانا غير ان شاغو ما كان حسيت دمين ان حسيت روح انا دين كويري حدات ساين كا دغاتين كوس ساين كنا وا لاميدو oo sine halku range kiisu ka hamaysaa 90 plus 90 inta u dhaxaysa cos kana waa 0 iyo 180 inta u dhaxaysa is waa inta gifkiisu in haga maxaa la domain kan waa iska mid oo maaysoon maaysoon haga shaqadana waa iska mid tan ka isaga in domain kiisu waa infinity oo numbers oo dhamaan lagu bedelan karaa laakiin range kiisu ayaa xadidan oo minus 90 plus 90 u dhaxay waa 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 hadii la idin weydiiyo cos inverse of maxaa la dhahday minus and plus 1 oo kale sidii keenay horba looga shaqeynayo wuxuu maranayno horta coska muxuu domain kiisu ahaa and coska muxuu maxaa range kiisu ahaa coska range kiisu wuxuu ahaa 0 degree iyo inta u dhaxaysa by ama 180 iyo 0 inta u dhaxaysa haye hadaba cos 1 muxuu leeyahay coska maxaa la dhahday goor mu plus 1 leh ka umeyay markaa one eight go like one eight degree change kuna wuxuu jira waxaan ka qaadan karnaa 18 waxaan qaadan karnaa 0 0 degree waxaan han la hadaba and 0 degree and 0 wuxuu xubin ka yahay he ah inta soo key kan raas ma minus 90 plus 90 no shaqadu waa isku mid insha Allah la iska soo shaqay and tanka iyo labadana soo yar eega 10 ka xiga baynu toos isaga bilaabanayna hadii la yiraahdo la iska shaashada si fiican baad u arkaysan bay la tahay en haga iyo imika waxaan hadda u guureynaa sinematic questions-ka slack in badan baad soo aragtay oo slack ta dawadii basic-ki soo arkayo en expression kasto calaamad ay wala u dhaxaysa waa slack imika marka waxaan eegayna sinematic questions-ka en sinematic identity aan soo dhigan identity ga hadaba waxaanu nidi halka difference in la xasuusiyo doonaya identity ga waxaanu nidi waa slag qiimo kasta oo lagu bedesho run ka dhigay laakiin maanta slag tan dhigana ma aha identity waa trigonometric equation caadiya oo waxa la yiraahdo trigonometric equations like most algebraic equations are true for some values but not all values of the variable yaani trigonometric equations ku sidii algebra laba qiimayo iyo dhowr qiimayo hal qiimayo umbu run ku noqonayaa dhamaan qiimayo oo dhan run ku noqon maayo sidii identity aan soo dhiganay saas weey markaa and in first kana waxaan xusuusnaa tusaaleheena u horeeya solve the following equations waxaad xallisaa isleegada soo socda where maxaa lahaday angle x uu u dhaxaynayo 0 iyo 360 degree halka fikra kale duwan baa jira mar waxa la goon kara all values baa la goon kara mar waxa la goon kara principal angle hadii all values la goonahay aan ka gudbin horta hadii all values la goonahay angle ka wax alla wixii qiimo u lahayd ama qaranays ama kan angle ka koobad principal angle fa leeyahay soo saarto sanbad qorisaado angle ka soo saartay in baad u geynaysaa and k times 2 by ama k times 360 waa islaam kulba angle ka koobad tani ku soo baxo inta aad geeyso waxa ku soo baxay dhamaan angalada la qiimahay oo dhamaan ku soo baxay waa marka full all values lagu jiraa hadii sine ka aan qoray lagu qorana waxa laga doonay angle ku maxaan lahaday one complete revolution ka laba qiimayoon waa plus laba qiimayoon waa minus hadaan angle ku maxaan lahaday plus ku soo baxo labada qiimayo plus ka yahay haduu minus ku soo baxay labada qiimayo minus ka yahay hadii lagu dhaho principal angle kana ka koobada 90 ka yara batoo saarasan intaan bi equation isku maxaan lahaday ku wareegan shaqadii baan insha Allah bilaabayna waxaan idin xasuusinaya trigonometric equations ka saad go shaqeysan laba qodob saddex qodob baan idin xasuusin insha Allah kow waa in isleegida algebra taqaana sidii isleegida algebra ba looga shaqeynayo waa qodobka labaad isleegidan algebra isleegidan trigonometric waxay kaga duwan yihiin isleegida maxaan lahaday algebra meelaha qaar kood ba identity la bedelaya oo meel sine square side ba deeqiimi sine square lagu bedelaya meel cos square ba on minus sine square lagu bedelaya intaana wax xusuusnaan insha Allah waxa kala xusuusnaan qodobka saddexaad xusuusnaan iyo yahay angaladii aan ka war xusuusnaata qodobka kale ee xusuusnaan waxa weey 10 ka 10 ka horeey in fairski xusuusnaan insha Allah inta ardayga hayo 10 kaas very is aad buu fudanay hadii kala caqabada ka hor iman kara aan iska bilaabano
سيف يعني لا صعد عشر ما كده دون سنة ضابط عشر يكون ريوان هيسان كان كمان إيه لازم سوق قادم إن شاء الله كان كمان إيه هطلع سوق قادم أرضي واحد من واحد هيسان وا كوس تو إيجس تو تو تامس كوس إيجس مين عارفه minus radical 2 divided by 2 equals 0 what is like is like the variable but the canoe constant but the slave in add the algebra to go but the cut y ka soo qaad and x ka soo qaad but into 2 x minus radical 3 divided by 2 equals 0 hey original ka la wareej sidii maalin kan wa shaqeynay and shaqada iska bilaabayna bismillaah rahmaan rahiim cos x wuxuu leeyahay wareejiya balaas ku noqonaya radical 3 bidalka inoo hayn midan gaarkii radical 3 divided by 2 2 cos x ku noqonaya radical 3 divided by 2 inuu cos bay u baahanahay cos maxaan nahay sayn ugu baahan balaas radical 3 bay hadee warqadeen oo saasa qoran afna marka hadda sax radical 3 bay sheekh halkaas ahayn in gal caalam adduun inuu soo baxo gaas war radical 3 deenoo radical 3 bay noqonay maxaan soo yeelnay cos waxaanu qaybinaynaa maxay radical 3 ee radical 2 aanu qaybinaynaa 2 cos x equal radical 3 xagga laba qaybiya xagga laba qaybiya and waxay noo soo baxay cos x wuxuu leeyahay radical 3 divided by 2 wariye de waan angal aan weyn wana isleeg waxaan isweydiinaa isleeg taa imi sa qiimo iyo baa run ka dhigaya laba maxay nada maxay nana ku qaadanay 0 ila 16 inta u dhaxaysa and angle kan waa maxay waa cos waxaan raadinaynaa marka hore principal angle ki first angle ki goor mu kusku inoo aha radical 3 divided by 2 de wuxuu inoo aha ma xusutaan 30 degree bino wa first angle key wa principal angle key hadii lagu raado principal angle key raadi farta ma ku jeen insha Allah ee laakiin imi ku xalin 0 ilaa 360 degree one complete revolution wa afar waaxo kusku waaxda koobaad iyo waaxda afraad bu balaas aha dan waxaan leenahay kan waa maxay waa waaxdi koobaad goor mu kusku balaas noqonaya waaxda afraad dadna qiimaha labada noo yeelanaya muxuu noqonaya marka waa 360 laga gooyay reference angle key first angle key principal angle key maxay noo soo baxay 360 isleeg taan haysano labada qiimayo run ka dhigaya waa labada qiimayo aan run qaan tijaabin let us test it cos x equal radical 3 divided by 2 halkan waxaan waa isleeg layn 30 inuu ugu bedelo cos 30 wuxuu leeyahay radical 3 divided by 2 isleeg 30 run buu ka dhigaya waa 330 run ka dhiga cos 330 na maxay noo leegaanaya war radical 3 divided by 2 isna run buu ka dhiga laakiin hadaan wax kale ku bedelno de run ka dhiga maayo select hala wada qiimayo war run ka dhigaya solution sadku waxa weeye 30 degree iyo 360 and gamadi aan kuma soo qaatay si fahm ku wanaagsanaa marka aad hadlo ilaa and su'aasha labaad ee biida waxaan haysanaa sin 2x plus sin x equals 0 markaynu arday selectina eegno waxba kama wada baxa number constant wareejina xaggan soo wareejina ama xaggan wareejina kuma jiro aan soo koob baxa arday wuxuu moodayaa labadan sin ay wax ka wada baxeen la halkan sheekh sin 2x bayaan sin 2x iyo sin x way kala duwan laakiin waxaan sameynaynaa halka double angle bay noo yahay kaasan bedelayna maxaa sin 2x inuu leeyahay waa 2 cos x sin x plus sin x equals 0 hadda talabadan dhaqay waa muhiim la soo arday qaar kubda haddana halka la soo arday wuxuu mooday waxaan iska bedelanayaano sin 2x baa wuxuu leeyahay inta imi ka daba ka sin ban qaysana halka no sin ban qaysana factor out sin marada number constant ku jeen sin ban ka wasaaray xagga markaynu sin u qaybino 2 cos bay noo haray waxaan nagu haray maxay 2 cos bay nagu haray shaqay halkana sin u qaybiya plus 1 bay nagu haray equal 0 inta qowsku dibadda ka taala gaar 0 la kiisi oo maxay noqonay sin x equal 0 oo maxan kan idhaahda 2 cos x plus 1 equal 0 halka maxaa noqonaya sin x equal 0 or niga wareej 2 cos x 2 cos x equal minus 1 dhinac kasta laba qayb sin x mar wuxuu inoo leeyahay sin x mar wuxuu inoo leeyahay maxay labada qiimayo inoo qaad
سينك سلوك يوم يبي نوصل بيحي هان لا دمك هفهم هذا سينك سو سيرو ملك كان لنا كسم وقيبي تو هذه سينك سو سيرو صوب حي كوس أجلس نو صوب حيا هاف صوب حيا ماينس أنا هذا واحد دوني كنا قصان حق له عنك أرض واحد هو سلك أو سينك سو سيرو it's an equation it's a trigonometric equation وين أنجل كا كروم كدقيا umbatina war umbatsiraynaysa wariya ya gormo sin zero noqon jiray sin wuxuu zero noqon jiray wan 80 degree iyo zero halka marka select tam xarun ka dhigaya feras ki ko zero marka laa ma xarun hada boqor iyo 80 300 hada qoran it's okay laakiin zero degree iyo 300 hada isku midow baynaa taas waxa bigu leh qoran ma mushkil inoo qorba 300 hada doonto noo raaciba select ha waxa run ka dhigaya marka balaha zero ku bedo sin zero waa zero sin 180 waa zero cos 360 waxa jira afan sin 360 waa zero select ha sax raqib iyo run ka dhigaya halka ma ii eego war cos ku imsa jeer buu minus ha wees wiidina and maxaan laga and goor horta cos cos ku minus ah dhaho horta wax soo saartaan principal aan ki soo saar angle ki koobad preference ki soo saar minus kan horta iska ilo قرمو كوس 24 بي 2 لكا 60 دقري بو لكا هذا كوس 60 دقري هاف ميون لغي ومايا لكن كوس كوحو اها محاي ماينس وا انقل واحدة اللبات كوشرة او كوسة او 60 تيرعوية هاي ايا انقل واحدة صدحات كوشرة او كوسة او 60 تيرعوية مركا مركا روح لصوص على فارس انقلك marka waxaan arkay hadaba agsto marka koowaad waxa ino laagtahay haye 180 laga gooyay 6dan waa 120 halka hadaan 120 ku bedelano sin 120 waa minus 24 by 2 waa sin 1 labaad waa minus en marka labaadna maxaan dhahdaa waxaan ku bedelaynaa waxaan ku bedelaynaa en 180 loo geeyay maxay 6dan 204 sin 2 en cos 2 204 tan waa maxay waa minus half angle ka solution sadkiisa wuxuu noqonayaa hadaba angle ka solution sadkiisa wuxuu noqonayaa angle ka solution sadkiisa wuxuu ino noqonayaa sabab kale horayaan 0 degree rumbu ka dhigaya en qolta de ka soo rumbu ka dhigay ya 0 degree ku xiga qolay 80 ino qor ee 180 waxaan jeclahay 204 tan baa ku xiga ama 180 baa ka horeeya afwan de yana 180 baa ku xiga 204 tan een qolay 306 ka warkasa isku dhayn kani waxa ma daaqtaano war aan galada select runta ka dhigaya aan ka umbadeegsan insha Allah een adayn su'aashayni kala eegno su'aashayni sadaxa sida halka wad kaarta ma jeclahay waxay noo leedahay 2 tan x I know that time. Two tan x. Bar sine x. Bar two sine x. Equal tan x bar two. That's me not like. That's the seed not like. Why, hey? هذا ما كان يصلا أو إيجنو. سلكت ما هذا إيج. سلكت ما كان يفهم خاصة كلام نقطه. وين سوسو جورين. وهر كاو حنا يا. تو تانجس. بلاس ساين إيجس. بلاس تو ساين إيجس. سو وريج تانك. ماينس تان إيجس. ماينس ون إيجوال أو. كاس زيرو من كلام. وحين يصلا دارنا كو إسلا. group ma sameeyna labadaas well isleeyhi waxaan lanaya 2 tan x minus tan x waxaan dhinac isku soo marayna sin 2x tan x minus 1 wada socon soo labadaas aan dhinac isku soo marayna 2 tan x minus tan x labadaas group ay noqonayaan waxa kale meesha inoo yaala hay inoo yaalo kale 2 tan x sin x
وأنجل واحد اللبات كتيرة أو تيدي تحرعيها محام قرآن مركا أجلس مركا اللبات واحد صوبي حدونتها إن شاء الله بقول إيه سيديتا لقيت شرائي صدن محام صوبي حي بقول إيه كنت ورانجل كان سوريش ستكي سلاك تاس سوريش ستكي جمحل غنية سلاك تاس كوسية ساين بي كوسية تان بي تانية ساين بي سكوتشلتي تان كلابادا نعرفون كردي غيا ساين كنا لابادا نعرفون كردي غيا محام قرآن دم مركا كيبا وقوه ساين وتيدي الدقري كو واحد حفظتنا وكلا إن واحد حفظتنا وكلا الفيرنس أنقل كيس لف كيس صغير أجا إن أذ عشرة السقي أخير سال إن حجاج راع عندنا وحي محن ديدا إنه ورسم ديدا راع عندنا إن أنت إنه حساب طا حسيت حيت كل بدونه ومحمد على ذلك قتلي في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.